السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرسلت هذا الكيوة لما يسألون مالك وح لسينا إحنا حيا قرر معيه وح ينوب ولا نساوي هذا الشيء إنه هو شوفه منه. أنت اللي سرنا لها إلا هذا البر حمد تراه هذا الكادي قنتي سن لحره وأنا كون رأس أنا بلا ساعة ترى هذا بينه قدونا تلك إنه حرم مرينه وأنا جانو كشقينه ظروفه إنه وحيرنا وين أغنه وحن آدي أدو فرحي هذا الكين أسوي شيء دمانتي هذا إذا عندك صوت شرح علي أو وضع صب أو رنتي قف كي مقلابة فرحة قل النساء أي أحد صدا هذا الكلام موضوع على هكا قاعدة ليس عرقتي نحوك كوبنا مسكح فرن وحوك كوبنا وحلا وضر نمو ناشناليزم نمان قد يد ذلك فكراي waxa ku jirtay energy quwad xoog dhalinyaradu oo qof walba wax ka muuqata tamar ay leedahay dhalinyaradu waxa ka muuqday garaad aqooneed oo kursan inta markaan idin ka dhuuxay taariikhdu iyada soo celisay saad sheegteen ma jiro horumar ka dhacay adduunka dal kasta iyo waqti kasta يا عصر كستا حرمر كدعي او اني سمين دا دي ناسي دا ادان علي رضا صدون كيو حكا برامي مجرو وحا قال لي يو حا اسبد لدو كدع عوران ودا دينا مركا قف كستا ما دو خفر حي سومالان ان خقي يهب له دا ادا اها سومالان اي هايان توبتي عالم كورو بحروق مري او دل كرة شعو سوبا جلسي سروه اللي سا شعو سوبا أيا كم مغطى إن شاء الله تاسا إنه هرجل دونتا هل كارك تما نكون أحسن بحال إسكوس وش راح يدور ده هوسي ما حد تكو إذا كو عليه ما إذا هري على أدون كورن كو تاتر سنة كو فقير سنة ظروفا لون استدور ده هوسي وعالميا راح ترى ده نوع حلاقة كو ثياترك qofka la qala inta gasha neers ka wax qala ka xara waa dad gaar loo taabaray cid walba soo gashay taatarka dee iyo wax dhakhro marka idinka waxa idinka taatarka idinka ayaa taali waa idinka dowr wax sista dadkiina waxa u baahan tahay wax badan deerta in la fahmo dhawta la isla fahmo marka waxa u dooratay hawl baas u dhigtay umaleen maayo qof ka mid ah isla dowrada oo kala cagays doonta waxaanu isla dhamaantiin idinka iyo kuwii doorashada la galay aan soo bixin ee kaydkiina ah oo la mid ah ilaa mas'uuliyadda oo aad ka dhigtay sita uu dhacay hebel maaha qofkii kula doortay waa kula xil ixtiraam kaaga baahay istaas buu kala baahay waa qofka kugu dhow ku caawin karaya haddii aad relationshipkiina aad wanaagsan oo xilka uu sido ilaa cod buu sidaa waa cod sidaad buu ku soo baxday aad ku qadariso marka intiinaas waxa u tabaadeen oo da'diinnii idla midkaadaan soo doonanin ee dhibtaa iska nacay dheertiin waa dal jacaylow waa howlaas u dhigtaan saasaa loo sharxaya hadalkiinina taasaa ka muuqatay hadalkii aad tidhaahdeenna taasaa ka muuqatay labanoo iskalaasaa fadhiya imanka nina waa wasiir nina waa meer waa lasoo doortay dee labada lagu doortay labada adaa lagu soo doortay oo culayska badan ku fuulaya wasiirku wasiir u dhaximid madaxweynu la joogaa dowladda buu kaa qayb jiraa isaga cadarmay soo dooran dee marka imika mas-uuliyadda titleka waa kalaba oo hawl kaa weyn waaye saaxiib saxaaga uu ka weyey laakiin xaqiiqada dhabti dee kii meel kala doortaa ayaa dabka saaran adaa daawaha u dhow markaan intaa isla soo sifayno haddaynu intaa isla fahmno dowladda hoose meel mirta maxaad hor yaala dhowr shan qodob baa laga soo qaaday taa ugu culusee dowladda horyaala caalamiya kolka hore waa mashkaladda bulshada aada xukumayso maxaa ugu weyn bulshada way tarmaysaa intii aad wasiirkaad magaalo wa lagu doortay dad baa kusoo kordhaya habeel waa dhalanaya had iyo jeer intan imatay intan aaltana innaga saddex lowlaha bo intan aaltaa ka badanta kuwa arrinta markaa saddexa bilood joogteen bablishka in badan baa kordhay magaalaha timaadeen ilmihii dhashaaba wuxuu kaaga baahay mas-uuliyad biyo nolol caafimaad oo hawl soo kordhay qoyska hadduu qol deganaa wuxuu baahay qol ka badan inuu helo hadduu aabihii mashaarada ku yaradii hooyadii waxaa loo baahay wax ka badan
masuuliyadda koowaad cid kusoo dhacaysana waa adiga marka bulshadu way koraysaa waa dhibaato ku talaa aad ka fikirto meel yarow bulshadu way iskhilaaftaa mar walba way ishaystaa labada jaarkii waa binaadam wax ku abuura adaa lagaa reebaa khilaafkoodii inaad xaliso bulshadu waa conservative meelay joogtaba cid kastaba ahda sidaa ay yihiin maanta gurigaad joogto baasha in meeshaa laga qaado warkaa la geeya qof kasta wa maxaa loo qaaday dadka waa jirjiro aad baan u arkay lagaa ma oga laakiin dadku waxay jecel yihiin waxa uu yahay inuu ahaado sidaa uu yahay dadku in laga bedelo way ku adagtay ka guur haddaba waxaa laga rabaa inaad caqli cusub keentood wixii ka rarto maxaa ugu yar xashishkaan iska ururino waa lagu maqlaya laakiin waa la karaasinaya war ninkana qaylo badana talabaadna waa maxay ee idin haystaa ee inaga inoo gaarkay waa nabadgelyada dal ictiraafsiyay ma lihin dhaqaalaynu uu yar yahay capacitiga air security uu yar yahay degmadaada booliiskeeda iyo wardoonkeeda iyo amnigeeda oo amnigoo laba a lagaa rabaa mayro mar waxaa laga rabaa dadkan waa degenay inay nabadkooda noolaan ood kala ilaaliso ood kala gar qaado ood kala gardarinta u sheegto laba waxaad u baahan tahay inaad ilaalisa cadowga dalkayaa soo galaya markaasa amniga inaga muxuu ku xumaanaya dalalkeenna africa ee weliba geeska africa dhibaato aad u qaybsanaan jirta oo maadaama dowladaha dagaalo badan ay ka socdeen geeska africa oo ummaddu isbedelayso ummaddu waxay ka iimaan daran tahay oona aaminsanayn stateka waxa laga qaranka oo waxay soo aaminaysaa faamil hoose marka waxa abuurmaya mid inuu qofkaas qofkaa la celiyo mar walba marka taa amniga gudaha oo ilaalinaya inaanu cadowga kalena kusoo dhex dhuman taha oo meel haddii jeer cadow kasoo dhex diso ay tahay ninka balaayada wada idinkaa laska rabaa inaa ilaalisaa waayo dowladda dhexa idinkaa ugu dhow ila idinkaa hogaaminaya tusaale wacan waxa allah sacano dadkii meeshaa joogay een la dhibin mayorka haddee ka xoogaa lahay waa iska horeystaa deetana waa la socotaan dhowr isdeetan qof baa lagu dilay oo qof karmeedkiya kaba badan ee dowladdiya mar alliyo marka la yidhaha maxaa dhacayna way ka murugtaa dadkii ilaa siba wax loo raadiyaa bal meeshana la hubiyo hubinta waxaa noqotay in halkan wax qeylicaadiina yaallaan deetana ay baahan tahay meeshan inay sida baacunshir kala noqoto dee waanay ku adkaatay markii la baacunshir kala noqo la sinaada dadka kale deegaankaa loo raaca wixii yimaada mayorku haa xukumo odayaashu haa xukumeen hadila mid noqday gacan kalaa ku jirta marka nabadgelyadiina saasay dushiina kusoo fuulaysa bulshadii iyo nabadgelyadii waa labada ugu muhiimsan waxaa kaloo in haystaa inaad horumar keenta baa laka doonaya meyor kastoo la doortay waxaa la leeyahy maanta dadkeen wuxuu cajaabku yihi kaa sugi maayo haddaa tiraa war soomaali soomaali geelaa yaad ugu jeceshahay oo 13 million baad sugtaa ee bal waxay ga sug cagta idhig aan wax kuu sameeye haddaad galbeedka qoladaan geli lahayn tiro haddana beer aanad gelina wax ka soo baxayo ood ku tacabtay oo maalin walba ku soo daashay oonad garee roob iyo kali iyaad ka sugtaa wax ka soo baxaya bal ii yarkaadi horta dee aan wax kuu qorsheyn wax kula doonaya kaa sugi maayo ina lisaan kaana cajuula dadku waa degdeg kiwalin wagsida degdegsayn idinka sugi maaya muxuu kuri shalay dhaantaa layidhi kii ora muxuu tara waa iska caadi marka waxaa lagaa rabaa horumar degdega qodobadaas ayaa lagaa rabaa inaad xalisaan qof kasta oo xil hayana ama madaxweyne ha ahaado ama wasiirka ha ahaado ama agaasimo ha ahaado xilkuma kale qof walbana intaa laegba hortaala oo kasi markaad adigu ninka magaalo hayso adna magaalada hayso wasiirka daakhiliga intaas magaalada isku timaada oo ka doonaysa intaa ay kaa doonaysa inleg wasiirka horumarinta wadooyinkana intaan leg bay ka doonaysa ka caafimaadkana intaan leg bay ka doonaysa maanta wasiirka ugu hawl badan somaliland ee hawsha ugu badan saaran tahay kii caafimaadkii ki tacliinti waa laga hawl badanyahy ka biyaha laga rabaa inuu meelba waraabiyo biyan lamahay ka biyaha ayaa laga rabaa inay tuulo waliba biyo hesho ilaahayna waaba inuu gargaaro imika iyadoo karantiga deerta waba nasiib badan yahaye laakiin isaga mar walba waran baa ku taagan lixda goolo biyo keena waxaa lamid a ka wadooyinka waxaa laga hadlaa wadu marka lixdaasaa inuu dul yaalla oo la rabaa inaad xaliso aynu xalino xil kastaan lahayn magac kasta inoo bixi way sii kala korrayaanu
مالتا الحلقة دي حقوق دي وادويدي ما يرو حقوق برو دي هدوائسة هذا كاقو يحديدي بقى كاقو يحديدي عدة ضحير يساوي حديدي قوبتا تقي يساوي حديدتها واحد قبل يساوي حديدتي وهي أرضك يسور تاقي مركاب رشادة هذي إسلام تهي وحكونا قبل سورة كرغتا هذي صومالتا لقل كيدا دي قبرينو تقانو وارد كرغتا هذي انتا لقاو تعبونا تعب هاي بردكام مالي وهي أمراضي ما قلدن مجتمعين دي وسكو دخلافسي وسكو دخوري مالي مركا وحكو صور رتاي أدود دارنا والغي أبا إني دكبر هو سواء وحاو دود كلفتي ساد سايكي سايكولوجي كالي آن مركا قار كود دي وحول واخريا والي يقولوا بكورين انتو وحد وراس مايو انتو بلاي تربو روالا لها دي وروالا لها ما هيب فلي خلي لفت سوء عقابي حلك هاي مير كميا هاي هاي كيو هرا دامي قادر بحسو هاي وحاي وحا ميو قادر كورو سوء شوكي مهدي وسيلي يدر لو قاتين هاي بارو بصو السنو دلمي يلغي يا باي أمنات باكو نغوتي سيدا أمنات لو هلأ يباح دراتبت أمنات دي مركي لو ودي لو ودي وحالي سوكي أفر قضب هدي أتسفي عن وحالشو واتخد بان كارسة أمنات ده أفر تاسو حي وحاق حكوش حكوتور نميس أفر ومي سوكي ماده ضد ضد كاو حكوش سوانا تقانا داري كودو واردو ياته ساو نقبان واردو ياته وحي كد داني وحي قولي وارد قراته وحي كد حي وارد قراته وابطنم هدي أدد كيف فهمتي مركا فالقو جوغان وارد قرشة وحيسة ألق كريا حاسب الناس على عقولهم واردتك عقلو ذكو رغم هدي يقف كو حانو قررين بعد ذو وخوصة وضا ويستقى أنا عقلي اسمه قررين دي استقبوا حقو شاك صدح قرشي محوبة هاي فولي واتو قوال خدوا ويحورك كالي فولي ما قالي بعد قرشيس وحتى هالكا وحن كل سنة ما أنت مقالة ماركت مقالة ماركت بيو بهانت هالكان هوري وواي حنتها مال عصب بعد شاحية وان قرشينا يا هالكا سين حولك وقارنا وكتشرت وصق ساسا رسكرينا بيها رساسين وكين وحيد كد عشان تربح بيو ودين رض الشيخ يش رسك تكير مركات كانتو كي هالكا قلو كأدى جنا دو حياة دو حبر أي آخر ما دات لك أقول حبط بالغار هربري تقال بالغار هربري مركب فورنتي با waxay noqonaysaa wax aad urkina doorta ceebta la idin sheegay hadba aanu wasiirada u lahayn dad kala doorta ceebta ku dhacda ku sheegay bina aad migoor dhama dareen buu leeyahay taabto olgaadigi marka tiri waan fulinaya intii ku doortay kugu socotay bariga aad saado ragii kula hawl gala ku imanay kuli may anaga baad jiray ma anaga baad gabeelow intii aad qadarinaysaa ku soo doortay dad waa dadka waa dad alla ma bacad aya kala hor maray marka waxay kugu marka waxay aad qabanaysay iyo waxaad ku daashay isaa warkaysi iyo dadkii halkaasay taal hada horgeynimada waxaan idin ku duceynayaa in Ilaahay xilka qaadeer idin biirayo waxa kale oo ka doonaya in aad qarnimada aad tahdeen wado ina wada golaha deegaanku wuxuu fariisan kara marka uu ogolaado barasa maxaa loogu xiray codka golaha maxaa ka horeeya oo sharciyadu ku heli dawladda hoose waxay u oran karaan xeer iyo sharciyo ay leeyihiin oo ah baylo yey baylo u yihiin ka dawladda dhexe ka baarlamaanku baas kareeyay kun ka hor yimaado kaag waa non avoid baarlamaanka markuu ka hor yimaado dastuurku waa non avoid marka xeerkaagu ee magaalada xukunta qulaa adiga hargeysada xukunta dalka ma xukuntide xeerkaagu aad ku gaari haduu kii dawladda dhex ka hor yimaado wasaaradda ka hor timaado waa joogsanays maxaa loo siiyey wasaaradda awoodda waxaa loo siiyey in ay jeegarayso qaladaadka ka yimaada dawladda hoose marka dawaar run oo saddex kooxood oo jooga mashay toki oo maalo ku qeynaya taayad aad inta talaabada uu qaatay oo baan sax dhigay xeer baad leedahay oo sharciga ku talahay raac war maxaa bal la igu maxaa la haysta waxaan u kala baxay waxaan u qaldan fahamtay markaas la bilaabay oo ay u sheeg kan qabta in kala hadlo xal la hadli baayo oo ay ku sharciga halku ka maray saddex bilood ka joogin baa wada bilowdeen dhowr bilood hala bedelo
ماذا ماشي بقى ما حد بدل ماذا حب حسابي قرب دبور ديسا هدي اللي بدل أي سؤال اللي فكر بها ذيك الدم يسوق علي كاسوق علي كرجن كذا يبت سواء إن القياس ما هن كسواء بحياة محوق ورشة هيا إسي أخلاق سمحة هاي يا إيمان هيا باشو ما بسكر كرا شو جاي دي بي يا قرب الله بامبلا يا هاي بيرد الله حلاه رجل دورته وحو حاصره ديكو اخر يا وحو تيري حدي وح ادقت ايا لو بقنين وا لو بدلي لو عاي دول محسود عيد اوغلو فالد اوغلو وحان دهاين اوغلو لكن دوت وانا سقطت لكن هو اوغلان دير ان انت كاس كات انت حمد انت اي حضر بدي ادي ادو مهسنتين والسلام عليكم ورحمه الله.